maanta waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay bal horta in aan idiyo oo musharaxa arko, laakiin hal shay aan hore usoo arko buroobaha jire ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabano yaa ninkaa lugaha la qaban liyadu halleyahay. Anaa lugaha la qabtay kii ka horreeya mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeer waa nin la yaryaray odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha. Waa curdal siyaasadda mar u laaban maayo haduu ku jabo. Marka ninkaa ha la kaabo garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaa idiin sheegayaa ma sharafa nafsahu fahuwa shariif, qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. aad iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay oo gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa hamibar ka guureen oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guurayeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaan nahay. Dadku sharaf iyo karaamo waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan, walba horta meel amar laga bixiyo ha la helo. Hadda kuusubareen baa dhoobanaya ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay gruub baa dhusubareeb dhooban oo haddii la yidhaahdo warnaga kiciyo meesha aan tegaynba. Marka see yeelaysaa go-aagii waa meesha yaal, mana ka tegi karti waxaa tahayna lama arko. Marka adinku isqiimaysaan anna waan isqiimaynaa dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga laysku kaayo isticmaalo oo laysku kaayo uleeyo waa dhibaato. ninkaas yaa la lugoyi haddii hibayo laga hari doono baritoone. Cabdiow khayr allaha ku siiyo, ilaahay ku guuleeyo. Anigu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagana. Dadkan waxaan kula dardaarmayaa inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono haddeer yaana lugoyn. Hadda u sheega gabriina mashxaradaha yow wallaahi billaahi inaan waxba ka jirin waxaan ku mashxaradaysaan. Haddeeba lugaha la qabanaa, haddeeba dhimanaa. Alleyd hadduu alleeyahay ummadda rasuulka ay tahiin isgarab gala oo ismaqla oo ka dhuusabareeb joogay ka gal xaqiina raadsada xaq ma haysataan war iyo waayana ma haysaan. Wallaahi billaahi tallaahi inaan waxba helin haddaanaan dad noqon oo kuwa iyaga dhuusabareeb jooga iyo kuwa cadaada jooga kuwa galkaa jooga isu tegin iyo kuwa xamar jooga guryo dheerdheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay ayagaa la idinku imaanaya, cashuur baa la idinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kanna ku taakulayn maysaan, guryihiinni ku dhisan maysaan, dekedii hobyodoo bannaanta maxaad caali warsabayn iyo raggii lahaa inta u yeeray ayaa waxaa ku yidhi war dekedda dhisana hala idinku yaalay. Boqol kun oo ugu horeeya contributionka anaa bixinaya wax ay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. warba qur-aan akhrisano hadda waa waqtigii siyaarada cabdaliic oo reer aan aadno oo sida isu dhaano yaa oo ilmaaryaal alislaaxa iyo itixaadka xagga naga dhiga horta aan suufinimada u laaban hal mar ayada ku barwaaqa u jabe yaa wallaahi 15 beri waa ka hartay bal inta tagno diyaarad qaadano hadda waa rakhiise aan meesha soo istaagano kasoo ducaysan. cudur baan nahay, cudurka allah naga saaro, ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, ilaahay maaragtay toobadda ha ku sugo, dariiqa saxa allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.